Senator Hassan Iido Kuba oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta diiq raashin ah soo gaarsiiyay ilaa 200 oo qoys oo ka mid ah qoysaskii ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diiqda raashinka ah ee uu senatarka soo gaarsiiyay qoysaskan ayaa wuxuu u soo wakiishay ururka dhalinyarada ee Rasmaal, oo arrin goobta raashinka lagu gudoonsiinayo qoysaskan ka mid ah kuwii ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle oo ka geystay Beledweyne. Ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Nuur oo ka mid ah culimada gobolka Hiiraan. waxuuna sheekha uga mahadceliyey senator Hassan Iido Kuba sida damqashada leh uu ugu soo gurmaday qoysaskii ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle oo ka geystay Beledweyne. Barakallahu fiikum. Meeshan waxaan soo nimid dhibaatadan farax badan magaalada ka dhacday walaalkeen wixii u soo sadagaystay. Alla qur-aankiisa wuxuu ku sheegay ruuxi hal naf nooleeyo wuxuu la mid yahay dadka dhammaantood isagoo nooleeyay. Ruuxi hal naf nooleeyo wuxuu la mid yahay dadka dhammaan adduunyada ku nool isagoo nooleeyo la mid yahay. Aayadkale Alla wuxuu ku sheegay wax alla wixii aad bixisaan Ilaahay khaliifkooda idin siinayaa. Marka dadka muxsiniinta waxaan leenahay wacdiga Ilaahay waa run, ma goob naganaayo. Ruuxii xoolo Alla u dhiibay wax Alla u dhiibayow ictiqaadkaadu wanaagso, xoolahaada bixi, aakhiri adduunya labadooda baad ku liibanaysaa. meeshii loor laga soo bixiyey tubana ugu yar Ilaahay waa kuuga bedelayaa. Hal caag meesha laga soo bixiyey tubana ugu yar Ilaahay waa kuuga bedelayaa. Hal xaaf ninka bixiyey tuban xaaf Ilaahay ugu bedelayaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal xasanu wanaag ruuxi la baxo tuban laabkeeda Ilaahay ku abaalmarinayaa. Waa meesha ugu yaraan badan. Alla qur-aanku wuxuu ku sheegay wallaahu yudaacifu liman yashaa. Alla ruuxi doon waa u laablaabayaa. Walaalka muxsinka xoolaha bixiyey intaan hadda waxaa lagu tilmaamay 200 oo goosreed inay yihiin. Ruuxi bu ruux kale la noolana 200 hoostooda 200 ku ziyaadi waa 400. 400 afar kale ku ziyaadi waa 800. Intaas waxaa lagu abaalmarinayaa. Ruuxi nicmad Ilaahay u dhiibayo sida odayaasha u sheegeen, akhyaarta u sheegtay, ninkii waxa la u dhiibayo ku dayo dayasho wanaagsan la imaaw. Waxaa halkan deeq raashin soo gaarsiiyey dadka tabaaleysan ee fatahaadaha iyo roobka ay halakeeyeen intoodii weliba ugu dantay yareed uguna liidatay. Waxaa soo gaarsiiyey kaalmo raashin oo bariis, bur, sonkor, saliid iyo baasto isugu jirto. Senator Hassan Iido Maxamed, senatarkaas macnaha wixii soo macnaha bulshada ugu soo deeqay ma ahayn wax uu ka keenay dowlad, iyo ma ahayn wax jeebkiisu ka keenay. Kulli abaalkeeda iyo ammaanteeda iyo ajir xasaanada isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siin doona insha allahu tacaala. Waxaan u mahadcelinaynaa ninkii la baxay maalkan uguna tirigalay fatahaadda dadka ay gaartay oo dhibaataysan oo ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada madaxdiisa Beledweyne. Waa u mahadcelinaynaa khayr Allah siiyo. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa dhallinyarta ururka Raasimaal oo hantidan wakiil ka ahayd soona gaarsiisay dadka ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Khayr Allah siiyaan leenahay ninka la baxay maalkan, dadka masaakiinta oo loogu tiragalina way soo gaartay. Ugu dambeyn waxaa iyana goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Raasmaal Jaamac iyo sidoo kale inta qaar ka mid ah xubnaha iyo dadkii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ee uu maanta soo gaarsiiyey senator Hassan Iido Kuba oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ka qayb qaata gurmashada iyo sidoo kale inta caawinta dadka dantayar. Maanta ay taariikhdu tahay 24/11/2023. Wuxuu Ilaahay noo suurtageliyey inaan meeshan ku qaybino raashin uu noo soo wakiishay walaalkeen senator Hassan Iido Maxamed Kuba, qaybtiisa foundation Hassan Kuba Foundation. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa senatarkeena Hassan Kuba. Waa nin samafal ah muddo dheer, 15 sano samafalka ku jiray. Waa nin ganacsada ah, waa nin senator ah. Xilli oo baahi adag ay jirtay dadkiisa soo garab istaagay.
ومر لبعض مرسد هذا أمد علينا يا ركوض حالك أمد علينا الله سبحانه وتعالى حالك نواد سكين كاني مرك لبعض حالك أمد علينا الله كان حسكوا ونص وكل شيء رشين دق رشين الله بترك لي ضد كأيس ميسي في تهذا كراس ملهان وحن الله سو وكل شيء رشين كان أنا كان وحن وأذيك دون السعد على ذا إن شاء الله وأمهات عليني إلهي غير هتسي غير بدنا ورجينينا سكوا مهسيني هاي سكرت باستدا سليدة مهسيني هاي وهاي سنا بركة وهاي سنا نير واحد وسير ديبي أتوه كيشتي سيفو ذا يوح نقصيسي قير الله كدقة أسوغن ميسي جوغ الله كو قير هذه وام حسيني حي وعاز بحياء حسن كبع بر إبريز إيه سكر إيه سليد إيه باستا قير الله سيئا أنت سكو ما زيئا نالا يرى نالا يرى ولا لهن أنت سي بحياء قير الله سيئا أبو غدر داود زيكو راديو اي تي في غشبيله بردوين كودورو حرمده بالله انليميتد كادي غدمايس حواره سره iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bilah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr hal afargeys